Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo beesha bukor xidid ay taageero ugu muujinaysay caaqilka beeshaasi caaqil Maxamed Ibraahim Kooshin. Waxaanu caaqilku ahaa 12-kii sano ee ugu dambeeyey hoggaanka beeshaasi, kaasina waxaa ka soo qayb galay madaxda dhaqanka odayaasha waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka beeshaasi oo inta ay socotay munaasabaddan halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan oo taageero ah. cid allaalyay inuu ku soo hojuutay iyo ciddii qolobada wax ka bedeshaaba inay khaldan tahay. Beeshu caadul yahay, waa lugool yahay, annagaa koo cidda u taliyoonabaa koo, beeshoodabaa koo, waa caqilka aada. Weli waa nin ballaaran oo intaa reeraha kale ee aan isku reeraha nahay wax la qabta marka loo baahdo. Marka waa nin aad u fiican. خيرك الشقيستا إلى هاي بعد كانت في هاي سكين دورا أيام اللي هاي عبد محمد راي مركا وحنا نتكو بورونية إن أنا نبغى نحلق قوة مركا هاو سمو كردو إن أنا بقى بس كتارنو مركا لقى هذو وادي وحقبل لي ووحتر لي تا يا نوكا مركا تفرينا أنا كم وكم إذا بيشة وعاقل قوي هاي إن ثلبات waxaan maqlayo in badan in kasta oo aan badan la joogi oo aan idin ku qariib ahay oo dhowaan imi talka waxaan maqlayay oo in badan dhagaaga ku soo duuleysay in dad badan oo had iyo goorale xag xaganayay ay jireen oo aan waxqabad saas oo dadka gacan uga haystay aanay jirin waxqabad ahaan oo isagu maskaxdiisa iyo maalkiisa oo intaaba ku waday hawsha taana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waajibna waa inaan ruqaasha amadkooda qaadano oo inaan raacno oo inaan adeecno oo inaan yacni isu hoggaansano, waayo haddana kala dambeyn waxaa ma soconayaanahay daanu nahay beesha annaga waxa waxaa noogu dayay ninkii ceelyada dee ceelyada ceelka wanaagsan ceelka geela u qabta aan ku aamino ayaa beesha wax ugu diin waxaan leenahay anagoo aan dabyaaladii iyo wax kale nagu jirin waxaanu aaminsanahay inuu ceelayadiisu beesha wax u taraso mawduuca ku tahay. Sidaa la sheegay caaqil Maxamed Ibraahim Kooshin 12 sano ayuu caqilhaa, 3 madaxweyne ayaa isku bedelay intuu caqilka ahaa. Lafjabo oo usoo shiday magaca reerkan ma jirto cid sheegaysaana, dee hadday jirto way keeni lahayd. Caaqilkani sidaa uu caaqilku ahaaba caaqil u yahay, isagaanu ku aydsanahay. Waa halkan isku yimid Maxamed Ibraahim Kooshin, horena isaga oo caaqil ahaa, ilma kale sana loogu caaqil ah. Waxaan leeyahay Maxamed Ibraahimna wax dhaliilayta horeba maana maran, dee Nabi Maxamed baa mucaarad ahaa. Nabi Maxamed mucaarad lama waayo, wadi maugu soo jiri waxna Maxamed oo aduguna kii mucaaradka dee u dul qaado waaye yaan ku diirin hadalkiisu hadalkiisu yaan Maxamed oo ku diirin hadaa u dul qaado waayo haddaan u dul qaadan dee markaa meeshii waxaa imanaya qasan oo 12 sannadood caaqil ahaa. Intaaba waxaa jiray dad aan aqoonsanayn oo ka daba magaranaysa hadla ayaa jiray. Waxaanu leenahay caaqilka wixii markii hore aan Ilaahay tusin Allaha tuso. Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Chief Caaqil Maxamed Ibraahim Kooshin oo ka darin celiyay munaasabadda lagu soo dhaweeyey. Soomaaliland waxaa lagu maamulaa madaxweyne, waxa kale oo ka xiga wasiiro, waxaa jira sulaadi, waxaa jira cuqaal, intaasoo kala dabaysa ayaa dalka maamusha. Waxaa intaa looga maarmi waayo ee laysu daba dhigay in dalka amnigiisa la ilaaliyo. Marka waxaan leenahay dalka amnigiisa waynu ilaashanaynaa, war sooma ilaashanna, xukuumaddana waynu la shaqaynaynaa, soo lama shaqayno. Hadda doorashooyin baa dhaca, markay doorashooyinku dhacaan dadka xoogaa buu si yar xataa.
مالما علي فضيع سكتيرا تانو ويسكي لارين اينا او فيرو هو حيطوان اسمان احمد اسمان صابتي في هرقيسة.